halkani waa isgoyska soobe ee magaalada muqdisho waxaana ka jira jaam xoogan oo wadada ayaa isku xiran iyadoo ay adag tahay in baabuurta wadadan isticmaalaya ay kala gudbaan shacabka muqdisho ayaa aaminsan in qaraxyada ay dhacaan xilliyada wadooyinka ay jaamka yihiin ama ay cariiriga noqdaan taasi oo ay sababtay in shacabku cabsi dareemaan kolka ay la kulmaan cariiriga wadooyinka ka jira waxayna afka ku qabtaan tasbiixa waxaan dareemaynaa inta gawaariha meesha taagan ama bajaaja ee wadadu jaamka ugu haysto mar keliya in la qarxiyaba gebigooda lafteennibaaba gacmahan ku haysannaa maxaan ku dejiyaa dee ilaahay unbaa baryaa haa cidna nooma maqna cidna nooma qodna sooma maqlin horta welwelka waxaa waaye waxaa kaaga sii daran qofkii oo ku dhahayo balan ku beelnaa tahay waqtigii lagu balamo meesha yacni hadda xisadoo kaleeto haddii saddex saac bilaabanayso hadda maalintaada kaleeto jaama soo gala bakaaraha ciriiriyaa ka jiray waxaa dareemayaa maanta amau qarax dhacaa cabsi welwel anigoo laga soo diray waxbarasho imaa dhex ku dhimataa maanta dhan waxaa ka welwelaysaa amaa dhimataa xisadii dhan aa u socotay waxaabaya niid muma haysidba jaamkaana u sababa haddana mid kale qofku wuxuu ku leeyahay balan mataqaanid saacad hay walaa lagu balamiyey saacadda ma imaanin taas waxaa u sababaya wadooyinka ciriiriga ka jira waxaan dareemaa cabsi aad sida qarax inuu dhaco oo kale haddana waxaan isku qanciyaa wax walba amar alla leh inay ku dhacaan meelo cariiri mase jaama ku tagto sida hadda kahorba ala kulmo kale sida isgooyska meesha siidka oo kale madaxtooyadao kale hadda kahore aan kala kulmo kale meelo jaam ah dhibaatooyin noocaas iyadoo meeshana lagu celinayo askari noortaagan qarax oo ka dhaco o kale marka haddii oo meel caqabad mase jaam ay tagto mar walba waxaa filan kartaa dhibaatooyin u horseedaya qaraxoo ka midii oo kale marka welwel noocaas amuu meeshan baabuur qarax soo dhex galaa amuu jaam kale iskaga faa'iidaystaa waxyaala badan baa shaki badan baa dareemaysaa marka caqabaddaas hadda kahor bay ugu dhacaa saas awgeed marka haddana waa inaa mar labaad aan waa ka digtoona laakiin amar ilaa ma celin karo marka wax leyl lagu fakara ma haddaad jaam aragto jid ahaan waa looga bixi lahay wax waqti walboo kaa lunsan waa heli doontaa laakiin muhiimadda waxaa weeye meeshan haddii ay soo gasho ama qaraxo kale ama dhibaato kale in meeshaas naftaada cabsi weyn ku jirto marka muhiimadda ugu muhiimsan waxaa waaye wixii la dareemi karo meeshaas ka taagan waa qarax inuu meesha soo galo wax hadda kaloo jaam oo dhibaato kaloo leeyahay ani ma ogi naftu inay meesha ilaahay u gelshay waqtiga ugu talagala uu ka saari doono bini-aadankan aana ka dugnaa bisinka hadduu qasaaraa bismi illahi rabbi tawakkal jaamkaasna waxaa keenaya mataqaana wadooyinkii oo yar baabuurtan waaweyn maalintiina lagu soo daynayo container wadadan aa u jeeda haddaa container gees kiistaa container kalena gees maraya intay maray adi meel la mar malaan wadadii oo yar baabuurtii waaweynna lagu soo daynayo bajaajadii oo nidaam lahayn dhibaato weyn aan ka qabnaa horta badbaadada ilaah iskale naftaana ilaah ana gelishay ma fahanta ana dhimashada kama baqa horta ma fahanta qaraa kugu dhacayo waas ma aaminsan waxaa lagu qoray uurka hooyada markaa ku jirta intaasaa kugu dhacayaan laakiin dad badanaa aaminsan oo ay ku leeyihiin jaamka dhibaato badanaa lala kulma waa kaa deganaya aniga aniga waxaan ka mid ahay dadka ku nool magaalada muqdisho ee caasimada dalka kolka aan la soo kulmo wadooyinka uu jaamka ka jiro waxaan dareemaa cabsi ballaaran oo la eg midda ay dareemayeen dadkii aan horey u sawiraystay shacabka ayaa qaba rajo ah in mar un ay dhammaanayaan cabsida laga qabo qaraxyada oo ay beddeli doonto nabad iyo xasilooni waarta oo dalka iyo dadkuba ay helaan waxaan halkan rabaa horta inaan ka salaamo dhammaan shacabka soomaaliyeed meel kastay dunida ka joogaan khaasatan ganacsatada soomaaliyeed maantay waxaan halkan isugu keen yeeray in aan soo afjarno warar cabashooyina oo baryahan dhex wareegayay baraha bulshada taasoo ah in dhibaato lagu qabo helitaanka fasaxa lagu shaqaysto jaadka marka waxaan rabnaa cabashooyinkaas in aan insha allahu tacaala maanta inaan soo afjarno shacabka soomaaliyeedna aan u jeexno wadada ugu saxsan ugu sahlan oo ay ku heli karaan in ay ganacsigaas la yimaadaan waddanka ganacsiga jaadka wuxuu isu kor saaran yahay laba qaybood qayb waa qofka ganacsada ahay inuu waddanka ganacsi keeni karo wasaaradda ganacsiga ayaa shatiga laga soo qaataa qaybta kalena waa in dayuuradii soo qaado ganacsigaas ayna keento waddanka ugu horreyntii waxaan rabaa inaan ganacsatada soomaaliyeed u caddeeyo in aanay jirin cid ay u xiran tahay ganacsiga jaadku qof kasta oo muwaadina oo soomaaliyeed oo shuruudaha ganacsiga wasaaradda ganacsiga iyo dayuuradda shuruudaha ku xiran ee hay-adda duulista soo buuxiyaana in ay u furan tahay
si xor ah nadiif ah uu ku heli karo. Dayuuradaha qaarkood dad badan oo waxaan arkay hay-adda dowladda la soo xiriiray ku dhahaya dayuurad ayaan wataa, waxaanan rabaa in aan jaad ka keeno diridhaba. Horta dayuuraddu ma aha baabuur oo kale, waxay u baahan tahay badqabkeeda. Waad xasuusataan haddii hal dayuuraday waddankaada gudihiisa ay ku dhacdo ama shil ay ku gasho, waxay kuu gelaysaa diiwaanka caalamiga ah. Amniga iyo safety-ga waddankaada ayayna dhibic guduudan ku noqonaysaa. Marka iyadoo taa laga jawaabayo adduunkaoo dhanna ay caalami tahay, waxaa waddan kastaa uu sameeyey shuruudo ku xiran in ay dayuuraddu waddankaada ka howlgasho, kuwaasoo kale ah oo dhammaantood loo sameeyey badqabka dayuuradda. Ka soo qaad dayuuradda inay ku jirto caymis, in ay maaragtay dayactirkeedu dokumentigeeda inuu sidii la rabo yahay, bayloodyada caafimaadkooda inuu caafimaad qabaan, taasoo mar dhexdaana adduunka lagu soo rogay. Wax la leeyahay release to service, liis dheer oo shuruud ah ayaa jira oo operatorada dhan aan la wadaagnay oo maaragtay halkan ku qoran ayaa jira. Qof kasta oo ganacsadaha oo raba dayuurad inuu la yimaadana kaas ayaan la wadaagnaa, gacanta ayaa laga saaraa. Haddii uu soo buuxiyo wasaaradda ganacsigana kala yimaado inuu waddan ka ganacsan karo, shuruud kale oo xanibaysa ma jirto. Xitaa waxaan sameynay si aan ugu sahalno ganacsatada Soomaaliyeed inay fasaxa helaan, waxaan sameynay emailka hay-adda oo fasaxa aan ku bixinno ayaan u daabacnay meel kastana ay ka heli karaan, oo maaragtay ska@ska.gov.so ah. Marka dowladda Soomaaliyeed waxaa principal u ah in ay promote gareyso ama kor u qaado ganacsiga xorta ah. Nin kasta, qof kasta oo Soomaaliyeed oo dayuurad caafimaad qabta wata, oo dayuuradiisu aanay ahayn dayuurad passenger oo cargo loo soo sameeyey, dayuuradaha laba qaybood ayaa loo sameeyey oo waxa la yiraa configuration-ka oo cabin-ka dayuuradda sida uu u samaysan yahay. Dayuuradna waa dayuurad passenger loo sameeyey oo soo qaadi karta rakaab. Dayuuradna waa dayuurad suumankii leh hool ah, wax kursiga ku xirnayn, loo design gareeyey in ay soo qaado cargo. Dayuuraddu waa inay tahay dayuurad cargo soo qaadaysa. Ma rabno inaan aragno ceeb ayay ku tahay dowladda Soomaaliya, dhibic ayayna nagu noqonaysaa guduud ah oo taariikhdeena gasha haddii aan isla soo saarno jawaano jaada iyo passenger hal dayuurada inaan isla soo saarno. Marka shuruudahaas degsan oo qof kasta si nadiifa loola wadaagayo, ganacsadaha Soomaaliyeed weliba loo fududaynayo, khubaro ka caawisa ay hay-addu u maaragtay allocate garaysay, ayaan rabaa in aan ummadda Soomaaliyeed la wadaago. Bataatanna meel ay ka soo gasho dowladda Soomaaliya siyaasadeeda in shakhsiyaad ama dad qura market nooca loo xadido, not only jaadka laakiin market ba jira in shakhsiyaad loo xadido, siyaasadda Soomaaliya totally ka mid maaha. Dulqaadkeennuna zero ayuu ka yahay, anoo magaca hay-adda dowladda iyo dowladda Soomaaliya ku hadlaya. Marka waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed ganacsatada rabta inay jaadka kala timaado diridhaba waddanka Itoobiya, jaadkiisa ayaa noo furan, waa loo siman yahay, tartan xalaal ah oo xor ah ayay dowladda Soomaaliya ka ogoshahay. Sida aad la socotaan, dowladda Itoobiya dayuuradaha qaada jaadka oo loo yaqaan general aviation loo yaqaan, oo aan ahayn dayuuradaha flakaariya ah oo dayuuradaha calanka dowladaha ku duula, way ku yaryihiin dalka Itoobiya. Dad ganacsataa oo noo yimid oo waxaa jira wata dayuurad waddan kale ka diiwaan gashan oo aan Itoobiya ka diiwaan gashanayn. Marka dayuuraddaasoo kale waxay u baahan tahay horta iyadii in fasax looga helo dowladda Itoobiya inay ka dhex shaqeyso, because waddan kale ka diiwaan gashan tahay, dowladda Itoobiyana kama diiwaan gashana. Kadib ayaa dowladda Soomaaliya iyadoo hubinaysa in dayuuradda caafimaadkeeda sax yahay, dowladda Itoobiya inay ka shaqeyso civil aviation-kooda oo siiyey fasax, kadib aan annaga keenna siinayna. Marka intaas ayaan rabay inaan idinla wadaago. Ganacsigu waa xor, qof oo u xiran yahay ma jiro. Hay-adda dowladda ayaana ah hay-adda ugu dambeysa ee fasaxa dayuuradaha bixisa. Iyadii anoo magaceeda maanta ku hadlaya, waxaan idiin caddaynayaa muwaadin kasta oo Soomaaliyeed oo waxyaabahaas badqabka sharafta waddanka oo naga dhexaysa ku xiran soo buuxiya,
inuu si sahlan u heli karo fasaxa dayuurad inuu uga keensado jaad magaalada Dirdhaba ama waddanka Ethiopia uuna ku keeno waddanka Soomaaliya. Aad ba u mahadsantid.